عيد أروريات صعب لو ما قرين كرو أي سومالي دو كماه مهدا سبحان ساكانا وحسدا سيو كلو حقبت كيسو وقو مغدا أغا سماه قودة عسبتال كبورما دكتور آدن إبراهيم ليبان مدوكو سيمان صدح سنة إيا اللح برود وقو هايهو غانكا عسبتال كاسي دكتور آدن إبراهيم ليبان وحا وموتشي كرتي إيا دادال ديريا وقو سورة قليا إن عسبتال كبورما وقو مغدا مدوا عسبو بري أديجي دو بشدو هايانا أي نقدان مدلس كو هلين كرو ونا شقينا يا سيدي لو باهنا مدداس كوبان اي دكتور آدن قورع ديد و اها اغا سيماها قودة عسبتال كبورما وحا وحقبت كيسوس كغا قدبي شقالها يقوبها شقادا قدبا اينو كوهرينو ميد كميدا وحقبت يديسي مدداسي كوبان دكتور آدن وحا وددال كبحيي سيدي لو كردين لها تيرادا شقالها سيدو كلانا لو تيين لها شقالها كاولغالا عسبتال كقودة مغالدة بورما نيه دهانيه نولولهانبا وحاو دادال كبحيي إن مشارات كشقالها لو كرديو لنصيو توبراي كروغو قاضيان حرفة دودية أديجة داوهايان عسبتالكا وحانا أي تلابوين كاسي دوروين كاقاتين أديجة داي فليان تخاتير تعافيماتكو يوغو كو حساب تاميا ساعدهو غشقو يواجبات كساران دين عكالي غوب تشقضا يقودهان عسبتالكا وحاو كاقبتي إسبدال بلاران وحانو سو كردية بسميال عسبو دادك لوغو شقين يو كوي هورو سي چرينا وحلقو سميي ديبو ديس بلاران sidoo kale waxa lagu soo kordhiyay adeegyada kamaradaha casriga ah CCTV camera kuwaas oo suga kana qayb qaata amniga guud ee isbitaalka sidoo kale waxa la soo kordhiyay adeega solar systemka iyo qalab kale oo lagu taageerayo si loo horumariyo shaqaalaha meelaha ugu muhiimsan ee waxqabadka muuqda uu ka qabsomay ayaa waxa kamida saalada qaliinka qaybta emergency-ga iyo qolal kala dhigo bukaanka loo adeegayo dhinacyada adeega shaqada ayaa wax badan laga qabtay muddadaasi uu hoggaanka hayay Dr. Aden waxa la soo kordhiyay mishiinka kaliya sifeeya qalabka shaybaarka iyo X-ray casriya mishiinka dhaliya hawada oksijiinta banka kaydka dhiiga iyo adeegyo kala duwan sidoo kale waxa la soo kordhiyay adeegyo kor loogu qaadayo sugida kaydinta iyo helitaanka xogta bukaanka loo adeegayo وحمانتا شرف نوعا إنه قسمه الجودة وزارة هرمون تعافمات كنا قصوا بعضي سبتال الجودة مقالة بورما وأركو حقبت كا سبتال كسعودي مدير جودة بيسي يو هوش سبتال كسعودي وصعته وانا نقوم هذا علينا وزارة الجودة هان قسمها يوزير كي يوزير حيان كي يمامو خوا تاجر الله هذه زيارة قرب تاجي هي سبتال الله وكم بدي هاي سبتال الجودة مقالة بورما هذا واحد سوكر ميرني وان مدير سومرني waxyaabaha wax qabad kii aan ku talaabsanay muddadii dambe muddadan dhawayd hadda joogni iyadoo ay ku jirtay kormeer aan ku tagnay dhismaha 12 qol ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay bixisay oo asoo indheendhey inay halka u marayo iyo warbixina laga siiyay gaasmaha guud isagoo ku jira faysaska ugu dambeeyay iska gabagaba ah iyo guud ahaan isbitaalka oo soo booqday xaruntii COVID-19 ka warasha isbitaalka qayb kamida iyo kulan wada tashi oo la yeeshay maamulka guud ee isbitaalka aday tahay director-ka iyo administrator-ka iyo matroom-ka iyo dhammaan shaqaalaha kale ee isbitaalkaba waxaan ku soo dhaweynayaa gaasimaha marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan leenahay gaasimaha ku soo dhawow isbitaalkii maalin weyn oo ruuxaantii aan kormeer ku soo marnay isbitaalka guud ee magaalada Borama ee isbitaalkan oo ruuxaantii ay muuqato in uu si weyn horumar uga sameeyay dhinaca adeega adeeg bixinta iyo dhinaca horumarka dhismayaasha iyo dhinaca nadaafada guud waxaan soo aragnay hawl badan oo la qabtay ruuxaantii kormeerkii kormeerka kan ugu xigay waxaan soo aragnay meelo badan oo marmar la dhigay waxaan soo aragnay xafiisyo badan oo dib loo habeeyay waxaan soo aragnay hawl socodsiinta shaqada oo si wanaagsan oo mugle u socota aad iyo aad ugu maatan yihiin agaasimaha muddadii uu joogay iyo shaqaalihiisa iyo maamulkuba hawsha weyn ee ay hayaan ee ay ku soo kordhiyeen isbitaalka waxaan soo eegnay qaybta mentalka oo iyadana dib u habeyn lagu sameeyay waxaan soo eegnay qaybtii hooyada iyo dhallaanka intaba waxaad moodaa inay shaqo weyn oo dardar leh ay ka socoto aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinaynaa sidaad hawshiinni uga soo baxdeen iyo sidaad u shaqeynaysaan baa
muddadii dambe waxaad moodaa isbitaalka inay ka socotay horumar badan isbitaalkani markii aanu nimid ambulance ma wulin maantana laba ambulance ayaa isdhaac yaala isbitaalkan muddadii ay xukuumadda jirtay dhismayaal aan ahayn kuwii si hore oo ku soo kordhay ma jirin maantana waxa lagu soo kordhiyay dhismayaal fara badan oo aad arkaysaan waxaad moodaa inuu isbitaalku ka faa'iideystay horumarka guud ee waddanka ka socda ka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin runahantii wax weyn baan ku soo aragnay oo horumar fiican baan soo aragnay.